halkan oo ah guriga martida ee magaalada Gibiley waxaa hadda warbaahinta kula hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gibiley isla markaana dhawaan sheegay inay ka shaqeyn doonaan xalinta khilaafka muddada soo jeetamay ee golaha deegaanka dhexyilay xildhibaanadani oo warbaahinta halkan kula hadlay ayaa sheegay in khilaafkaasi ay ka soo saareen go'aan isla markaana ay heshiis ka gaareen iyagoo ku sababeeyay xaaladaha adag ee abaaraha ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abokor xildhibaan خالد محمد اسماعيل حليبان احمد ناصر يسودو كلا حليبان عيدروس وحنا يجوا وارين تاسيك هذا يجرا شاعنا أنا عمر كور كل سنة كاي سنة لبدي قرب قلو كلا قيب سنة إن وحون خلاف كي رنتي عوا قاضي بكسو صارني قولي هنا رنتي هلكن سوق هني لجوه الشيء رنتي إن شقد هلك على قبل أبو إن وحي هري أدي هري علي ورنتي صدح رمادو كلا بحسنا هذا مالي ذيد عود مرورسي يحير شبين بقى runtii qodobada ay iskula afkartay oo 12 qodob lagu koobay in si wada jirana runtii in gudduhu saaxayso loona gudbinaayo hay'ada ay khuseyso iyo xafiiska wax weyn ee wax weyn barasabka sidoo kale wixii golaha khuseyna runtii golaha talaabo wada jiraayo wada qaadaya dhixiisa in sidaasna runtii waxaanu bulshada shacabka reer Gibley iyo shacabka Soomaaliland ba u sheegina in khilaafka halka ku afmeermay hawsha golihu kartay oo ay ku soo gunaadeen khilaafkaasi oo ay Carab iyo 2008 ba iskhilaafa ay ku soo gunaadeen wanaag oo inoo bulshadooda ugu adeegaan waxay u soo dooratay oo ka raali gelinaya qaladaadkii ka soo gaaray bulshadooda dhagowna ka raali gelinaya een guud ahaan bulshada Soomaaliland taasan la wadaagna maanta laga bilaabo insha Allah golaha soo gacmaysa haysta oo dhinac wada jeeda oo horumarka dadkii soo doortay een la qaybsanay xaaladda adag ee hadda galeen een Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyay waxaan halkan ku shaacinaynaa balantii aan hore u qaadnay iyo hawshii aan hore u galnay ee dadweynaha reer Gabiley iyo reer Soomaaliland la wadaagnay ee ahayd in khilaafkii golaha deegaanka degmada Gabiley muddo ka soo jiray in golaha deegaanka Gabiley uu dhexdiisa ku dhameysanayo khilaafkaas oo aanu ku soo jirnay anagu ka kooban afarta xildhibaan ee halkan fadhiya oo ah xildhibaanadii ay golaha deegaanka u xilsaareen inay hawsha khilaafka golaha soo afjaraan waxaan halkan aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurtageliyay in hawshii muranka dhalisay ee golaha deegaanka ay caawo naga soo afjaranto laguna guuleeyay inaanu noqono gole dhammaysta hawshii dhexdiisa soo gashay ee muranka ah golihiina maanta uu yahay kulan dhinac wada jeeda dhammaysteen waxayna ku dhammaysteen qodobo heshiisa oo ay ku heshiiyeen xildhibaanada golaha deegaanku oo qodobadaasina ay noqon doonaan kuwo u horseedaya Gabiley horumar waxaanu ku heshiinay 12 qodob 12kii qodob meesheeda ayaanu geyn doonaa hadoo la yiraahdo laakiinse waxa halkan bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Soomaaliland halkan fariin uga daranna in golihii deegaanka degmada Gabiley umaad oo caawo halkan ku heshiiyey Sakariya Nuux Ibraahim telefishinka CBA gobolka Gabiley.